بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسكوسو نقض وناكسن بعد رمضان بعد عيد إلهي وحن دين كرجينا يا كوي كو قوليستي يا رمضان تلقى قبلين ويلا يدين كدرو دمانتين بعلينو دعاء إيو محن كده صونك إيه صلاة إيه تراويح دي تاجد كبه إلهي سبحانه وتعالى وين نقاق بلواد بان دين السلام يا مركلة اسكوسو نقض وناكسن وحن بلابن دونا إن شاء الله برنامج دي أدنوغة برتين وعيقلين تأها بلسه أسبوعا إن شاء الله وحن إيجينا عندك لحد الدنيا إن شاء الله حنون كليرة أوتسمك ولو أنا وأنا حنون وأقونين لكن ضدكوا أي رجع حنون واستعمالا وحن دوني اللي لو ذاقو معناها إذن كنا واكد ركسنتهين وما ضجرنا هنا زاد أكتهين بس وما لذا مجورة تيجنا هذا وحويا وأن معي لا يكون النصي سد بلشدو سيو أركتا والدينتا إيه أبطكا سيدي ما ركتي دي لو وده شقين لها كومنوكيشن لو سمين لها أبطكا إيه والدكا وإن إلمها حنونكا هيا إيه أولمها لده شي كومونة تيجينا أو إيه غلفت الكودو أح داد آنان ديق لقابدا دعين كرين وحيالها إلهي كيانو آنان دكابدا دعين كرين با إن قصوين كي سؤال بيو بدين idin kuwad ka dhareksantiin sidoo ku yimi maxaa keenay maxaa ka hayn kara maxaa lagu daweyn kara dawo ma leeyahay in macnaha insha Allah bal waxaan isku dayaa inaan intii aan aragtayda soo koobo in dad badan oo waxa jira aanan garanayn oo ku oranayo autism waa maxay muxuu yahay dad ba jira aanad kaba dhaadhicin kareen oo u haysta ilmahan inay waalin yihiin xanuunka qaba dadka Soomaalida waxaan maanta u sheegay ilmahan inuu yahay ilma special ah yani ciladan natiimid ilaahay xasa wajallaha u keenay mid aynaan insha Allah de ilaahu keenay mooyana aynaan maanta gacanta ku hayn wixii dawo u noqon lahaa hooyo kasta iyo aabo kasta ba qisa gaar ah ayuu leeyahay xanuunkan markuu koow gurigaaga soo galay hadareentay sidee ku ogaatay ilmahaagu inuu ciladan qabo sidee lagu ogaan karaa ilmaha autistika ah waalidku sidee ku ogaan karaan illa iyo intee markuu jiro ayuu ku ogaan kartaa maxaa kula gudboon inaad samayso actionka u horeeya ee la rabo inaad samayso muxuu yahay anigu tayda hadaan isku keen sheego aniga Safiya Tusmaa alxamdulillaah rabbil aalameen waxaan haystaa wiil qaba autistic qaba maalintii la ii sheegay anuu hooyaan ha caruur badan oo kalaan haystay waxaan doonayaa in la wadaago anuu qisadeeda inaan idin la wadaago maanta sad ogtihiin ba dadka Soomaalidu way ceebsadaan waxyaala aanan ceeb ahayn ayay ceebsadaan wax ceebta ana way ku faanaan sida dilka iyo dhaca iyo boobka iyo masiibooyinka de dadku ceebsadaan inagu waan ku faanaa waxyaalaha Ilaahay keeno ee xanuunku kamid yahay ee baahidu kamid tahay ee maxaan ku dhahdaa de rabaaniga ana waan isku ceebsanaa waan isku ceyna caadan u leenahay Ilaahay is waxaan ka baryaa inuu inaga koriyo horta taas anigu een tusma ahaan wiilkayga waxaan ogaaday markuu 18 bilood jiray inuu caadi ahayn maalin maalmaha kamida anuu shaqo ka soo baxay ayaa waxaan arkay isaga oo meel yar oo huda kaliye fadhiya waan u yeeray wiil hadli waayay dhowr jeer markaan la hadlay uu isoo fiirin waayay waan kacay waan qabtay waan fiiriyay that minute waxaan daqiiqadan saa u soo qabtay wajigiisa waxaan ogaaday wiilkayga inuu foomkiisa joogo laakiin uunan ilmahaygii halkan ku jiran aan aqaanay waayo indhihii ima soo eegayaan ima qoslayo imaba dareemayaba inaan anuu hooyadii ahay inankiiba wuxuu noqday qof iska yar madaamad oo kala subaxdii ballan baa sameeyey cisbitaalkan ballan uga sameeyey saa taqaaniin ba isla maalintaad ballanta samaysay ba horey lagaaga yeeri maayo maalmaad sugaysaa usbuucii aan sugayay oo dhan dhinac walba waan ka rogay anigu naftayda waxaan u sheegay in dhagaha wax kaga soo kordheen oo wiilkii yar dhaga beelay oo kale dhakhtarkan geeyay waxay igu yiraahdeen waxba kama garanayno waxaan weydiistay inay ii gudbiyaan ENT clinic dhakhtarka dhagaha iyo dhuunta iyo ku takhasusay dhakhtarkii baa la ii gudbiyay kiina wuxuu igu yiri waxba ma qabo maqalkiisu waa okay laakiin anuu waan ogahay waan arkayaa inaan wiilkayga caadi ahayn waxa la ii diray isbitaalka diagnoska
caruurta lagu diagnose gareeyo xanuunkooda lagu sheego haduu macaan yahay haduu habatayd aduu any xanuun ilmaha haya lagu soo diagnose gareeya la yidhi cisbitaalka markaan geeyey maalintaas maalin jimca bay ahayd waan baxnay waan qaaday subaxdii aana kaxeeyey dhakhtarkaan geeyey waxaan la kulmay shan dhakhtar oo maaragtay baadhaya meel yaroo qolay kusoo xidhanayaan qofba waxba u dhiibayaa qofba intaa waxbay qorayaan adi finally saacado dheer kadib waxay ii ballameeyeen berita soo noqo in isagana soo qaad testi baa uhadhay bay dhaheen waan soo noqday maalintii berita maan dhihine jimcihii jimcihiisii baan soo noqday subaxdaas sidii saakoo kale baan u xusuustaa wax yacnii saacado ka hor jirkaagu saa u dareentid wixii saacado ka hor kusoo maray oo kale baan u xusuustaa waxay igu tiri fadhiiso waan fadhiistay anoo weli haddana intoo la iiba soo sheegay inuu dhegihiisu caadiyihiin naftaydan yar waxaan ka dhaadhiciyay wiilkaygu inuu dhegalayaa oo lay odhan doono dhegihii baan wax dib ugu noqonay dhegihiisu si fiican uma shaqaynaya waxaan sameeyey waxay igu tiri fadhiiso waan fadhiistay markaan saa u fadhiistay haddana wuu cararay waan kacay waan soo qabtay markaan saa u kacay iyo waxa kulmay hadalkii afkeeda kasoo baxay waxay tiri waxaan soo xaqiijinay aan ogaanay wiilkaagu inuu yahay autism autismna anu waan aqaanay oo waalidiinta markaa loo micnaynaayo ma ahayn gabdho aan saaxiibnahay baa ilmahoodu qabeen waan garanayay that minute ilaahay subxaanahu watacaala aan ku dhaartay waxaan dareemay in la ileeyahay wiilkaaga dhimashadiisa saacadaha ka hadhay oo kale jidhkayga waan taagnaa waxaan waayay kursigii isagiina gacantaan ku hayaa halhaleel bay igu noqotay inaan helo meelaan fadhiisto waxaan dareemay inaan sidii shaandhamirtoo kale jidhkayga intuu saa u dalooshamay light ac aanan qolka ka shidnayn baa keligay igu baxay markaas hadalkeedii baa wuxuu igu soo dhacayaa sidii wax meel god ah qof igala soo hadlayo kare naagta hadalkeedii igu soo dhacayaa naagtii baan fiiriyey inankiiraa baan fiiriyey idaan fiiriyey waan fadhiistay gabadh meel dambe fadhidoo neersaa soo kacday waxay igu tiri ayuu okay kursiga ii soo qabatay way i fadhiisiyeen micnaha hadalkiiba igu dhegay kasoo iga soo bixi waayey way iskugu ka yimaadeen dhiigga iga cabireen biyo i cabsiyeen wiilka iga qabteen waxay iigu yeedheen dhakhtar way ila hadleen waxay igu dhaheen waa special need ma aha wax weyn ma aha waxaan weydiiyey ilaa how long waxaan xasuustaa inaan maalinta more than 10 jeer ku celiyey how long buu saan ahaanaya how long ilaa goormuu saan ahaanaya ilaa goormuu saan ahaanaya iyadoo ii sheegaysa baa aniga hadalkaygii baa iska socdaa waxaan doonayaa inay igu tidhaahdo 3 bilood iyo sanad iyo ayuu inankaagu xanuunkan qabi doonaa adi way isoo dejiyeen waan soo baxay banaankan la imi anoo sida isagii oo dhan xasoo xambaartay awal waan daadahayn jireen daadahayn usan u sida baan gaadhiga lasoo galay kaarsiidka markaan ku xidhay ayaa waxaan sameeyey kursigii kaarsiidka ku xigay baan fadhiistay wiilkii baan saas u fiirinaya gacantiisaan ku dheganahay waan fiirinayaa waxaan ogaaday muddo malaha 2 minute kadiba inaan meel qaldan gaadhi ka fadhiyo oon maaragtay fadhiyo kursi dee gaadhigii yaa kaxaynaya kadaan ilmihii baa xaggee dambe a fadhiistay waan soo degay anigoo xasbunullah wa nicmal wakiil leh baan soo wareegay shaydaankan iska naaray haddana waxaan fadhiistay passenger seatkii seatkii kale gaadhiga ayaan fadhiistay suunkii baan dhegs ku siiyey habaar baan halkii fadhiyey waan ooyey waxaan la hadlay wiilan aada iskugu fiicnayn oo hadda dhintay naxariistii janaalaha ka waraabiyo taraagdaray faraha ayaan wacay waxaan ku yidhi cabdillah saas ay u dhacday wiilkayga xanuunkaasaa lagu sheegay isaga laftirkiisa xanuunka maba garanayba xanuunkaas waa maxay xanuunkaas wuxuu moodayaa in wadnaha iyo keliyaha iyo in meel wax lagaga sheegay ilaahay naxariistii janaha ka waraabiyo wuxuu igu soo hagay baabuurka wuxuu weydiiyey adreskan joogo wuxuu igu dhahay weyga ha marin dhulka mar wadadaa ka leexo taas mar taas mar ilaa gurigayga telefoon buu igu keenay hooyo kasta iyo aabo kasta oo ilmahoodu qabo autistic uu qabo amba xanuun kaleba uu qabo
منتك كوغو هرية لغو شاقي دي أدي بقم بادري مكرا سدا درين تاي أدي مباشا با دي نيو دي أدي أوك قريقا مركان كياني وما شاقين عرورتي إذا إنو أنا كي حنوك على وشي أبي بانو شاقي بس عرورتي وما شاقين شاقه ده صدح مال موت ويسكو حكته مال انتا جمعي هيد سنين تي دنبي تلاتي دي أربع دي وانشري وحن كون نقضي سيدي وح إلمهي كوالا هدوء ويبقى مسي هدوء كعدعابة قاكروقات إن أني قولك هاي لسيحدو سيدي ماركتي أن دوني يؤون إنان هايو ونسا ونقو دقنايا دو كلي أيان كون نقضي لابو ويك مركان سيدي أها ون مرن أويني مرن هايي إن سبيش ترابيو سمي ما هايو سمي دوو مالي كان جي كان أي ودا شاقين قالا دي وحي لو سميني أيا وحن لحد لي قبر أن أدو جعلها يولا شيء وحن قولي ساسا يقود عدي ساسا يقود عدي ساسا يقود عدي إن خير بضان الله شدي إن هبة محمد هدون هبة أمركا كم ركتاي بحي قلت الإلهي المعا في ماد قوكسي حبد علا داير قبتها دوكو قدري حدو كان بالإنجرينيسا إلهي وصانقه إن وحبضان بإلى التلسي ومسكح ديك توسيسي خير الله سي سدي بان أنا وكبرتي أنا كل السعودي المهي هي قشن يطبعن شكا دي بان شاقي إن إنو يهي حانو كاس وتيستي كاس وقو وإن مركا حدنا محيك وقعدانيسا تايم your family gaaga kaliya inaad ka dhaadhiciso ayaa waxay noqonaysaa waxay u baahan tahay maalmo maalmo u baahan dadka qaar baa qornaya muxuu yahay de ilmaha ma waali yahay mise waa fayo yahay labadaas maxaa u dhaxeeya adma halmo waxa la leeyahay muxuu waali yahay mise uu fayo yahay ma Soomaalida kama ba dhaadhicin kartid ciladaha yar ee jira xanuunadana ma ba u sheegi kartid ba waa inaad tirada wiil waalan baan haystaa ama gabar waalan ama waa inaad tirada ilmaha caafimaad qaban haystaa labadaas mooyaan wax u dhaxeeya ma ba leeyna soo barin حروتها وشاقي الحمد لله عروك ودواوين بان هستيو وسكن الجعل وإلى هيا وإلى هذا إيه هيا خير بدن الله سيا إلى هيا سيا سدي بانو كو استدي قريني إن أنو برانو سدان أولا سعون لهين أنو أولا نقمي لهين أنو لكم نكريك إرين لهين هذا بدد كسوة مالي دا إنتو دا بدن إلا دا أد قد دي والد إنتو قبانين including me إنو أولا نقبنو أيان إدي شيئا adoo hooyo ah oo ilmahaaga jecel kan ciladu ku timid iyo kan caafimaad qababa ay walbay ku yihiin sax labadaba aad dhalay ma kala jecelid sababta ka caafimaad qabana loogu faanayo la bixinayo bili garoonada loo geeyo masaajidada loo geeyo kan guriga loogu haynayo maxay tahay in aqalka haba yaraati laga bixinayo la isku dhaafay kaalaadu iga reeb kuwan aan geeyay masaajidkii kuwan baan geeyay bili garoonkay adu kaalay iga reeb oo sii hay sababtaas maxay tahay ma war ceebsanaysaa cunugaaga misoo dibkaysa dibsanaysa oo wax diidaysa inuu jiidido meelaha ka soo qabatid hal yar shiiban idin sheegay ilmahaaga meelaha publica inaad ku badisid isagana way u fiican tahay adina way ku fiican tahay sad guriga loogu hayo caruuraha qaarkood ee basementka uu loogu hayo ee telefoon iyo game loogu dhiibay maalintii 13 years old gaanaan adiga laba dhijibaar kaabo leeganaya quwadoodana dadka reerga jooga dhawey ku xog badan yihiin maalintaas oo isagu baawarkiisa isaga soo saaraya guriga maxuu noqonayaa marka in 13 sano jira in xiskiisu fadhiin oo maxaan ku dhahdaa in intaas oo sanad aan banaanka loo soo bixin suduu noqon doonaa maxuu noqonayaa libaax laga soo daayay suugade lama kontrooli karo marka hooyo kasta iyo aabo kasta waxaan kula talinayaa inaad bixisaan Soomaalida ha ceebsan hadaad masaajidka geysu walay oo xalay oran maalinka soo qof baa ila soo hadla ilmaha guriga ku hayaan way reebaan basementka ku soo xidhaan marka la soo booqanayo way diraan meelaha guriga basementka geeyaan way sii seexiyaan asloon aad ceebsato asloon dawadiisana layna hor qaadatay intaan ka faanayno in qarinayno in ceebsanayno ee qof walba uu leeyahay yaa ku sheegay ilmahayga uma jirto cid alla cid waxaan waayay hal gabar mooyaane waxaan waayay wallahi qof ii sharaxay dadkii igu horeeyay ilaa qofku markuu khibrad u leeyahay hadda aanu kale speech therapy-ga meesha ku yaal baan aqaanaa occupational therapy-ga meesha loo maran aqaanaa iskuulada aan u wanaagsan baan aqaanaa
وانت سوسن وح بدن بان صوبرته قفكم ما تلمي سلقو شيء وح بدن بان كبقو فائدين كرا ونشيجي كرا لكن هدان أنا جيب عبسنا يكورن تد كان أنا وعي أمي دي أنكور إلما كحنو سنة على الدولة إلما كحنو سنة سائق النقطة إن واحد إيش هكتا محسن مايا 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 أنا كولا على ما وياكو وربيان بالقو شيء وحسي واحد جرى معها دن سنة كذي هذا أنا إسوا وعي أنا يقولين اختر كي تسمو إساسها نمر كيس إسي سامالو ده كورن هل جبرت أو إغلا دردارن تي حتى ويلكس إن تلالين هاد تلالين استنها سمينين إيدا بريجاسينا كي حنقول لك شيء أفريقي كم قناة لول آدم سلامية إيدا إيش شيء كتير مالها لما رو إلا هدا خبرت بيقول هذا وإيش شيء كتير ماله وقبل بقول شيء سكر ده دتك سو مال ده وحن إدين شيء جيا قفك آنن هاي سنين المحساسة مركانو إدين كسو دينين كوا عثمة قبل كسو ده دينا هانا ديب سنين كوا هاي استنا وحنو شيء جيا هكفانينا المهم gabdho badan baa ila soo hadla oo single mother ku noqday markii ilmaha xanuunka lagu sheegay abi ka tagay gabadhi igu yaabka badneyd waxay tiri markii xanuunka wiil iyo gabadh baan haystay wiilkayga waxa xanuunka lagu soo sheegay abi waxay tiri saddex bilood ila mu joogin wiiga tagay gabadh buu guursaday wiil buu dhalay wiilkiiba hadana ka noqday bay tiri otisan soo hadaad adigu ilmahaaga uga cararto because xanuunka yar lagu soo sheegay meesha kale uu carartana uu kaaga horeeyaa ugu وقع مدارس وحلو بهين ليس نصيحة قفك الم ده وح أون دريم كرته هو يده هيسات المهس صدق ساعدات بان سياحنا مركي أقو بدن تاعي إلى هي وأويها لبده هبين ما يهردو دبك دمان سايو وبحيبة نين نول أو أقل كده هرد يو أو تي في كشدة يو أو كورونتا داري يو أو أفن كصافر يو أو الباب كفر كرنا كم سياح كرتيد وأين الأضاعة في مرقبة كصد بك عدد أولي بشغله أروحته أتعاود الله سجديد وهيسيد hadii uu marka daabi joogu ka nasiyeen alxamdulillah ubadka haday ku joogana ka nasiyeen arur leedahay alxamdulillah gabdhaha waxa jira shan haysta saddex haysta laba haysta jira dad aanan hurdaba arag ba jira waxaan iyo maalin ba soo jeedo sadabada waxay wax joog amaa laakiin hadaan soo wada kacno aan banaanka u soo saarno ka wada hadalo maybe inaan dawadi sahelno laga yaaba dad badarkii saa ilmuhoodii soo daweeyay oo dawooyin dawo helay oo sheegay sheegayn badadkii u sheegayn hadaa badawada aad u heshayno sheegayn anaga isteen ku helayna marka qof walba wixii la isku dhaamo waa in la isku dheefiyo dadka soomaalida waxaan ku soo gunaanadayaa waxyaalaha lacagta idinka dhameeyay ayna waxba ku qaban doonin qalin shubata badan ayaa dadkan lacagta kaga gurata been kaga gurata haddaad meel walba tijaabiso waan garanayaa waxaan nahay nin buu ka boqol u tali haddii la yidhaahdo samaawaadka biyo yeela ayaa dawladda wasku deynaysan salaan u qaadan lahayn samaawaadka u tagi lahayn Soomaali baan nahay laakiin waxyaalaha nasaniska ee beenta la idin kaga qaato waa inaad maskaxdiina eegtiin dib ugu noqotaan waa inaad everybody oo wax sheegaba aanad iska daba raacin for example waxaad arkaysaa qof kula quraan baan ku saaraya dadan culimo ahayn oo culimada isku soo ekeysiya baa jira culimo ma aha لكن دي فوم كودي بيسوس مثلاً يعني واحد سوق قادنا يعني سجال يتبين قب شيء سروال يسروال كله يخميس يلا سكورت يجاكيت يكورت يكوفيت يعمامات كنت إن لوندري هل مر لقول رزق أيوة هاي سكوب سو جرين زب مركز سكورنا شيء خبان هايو دبي جام كنت قابسيو حنون ده سندوية سقفكم ركوي ما دوكر الغوشة ولا قرآن بو آخر نية وهنو قرآن كيس قوكو آخر يدي وأفكيسك آخريو وإلمها كو أخريو سمع هذا مقالي مقالين كملوا أمريكا وحق نعدي برد وتنين شو بقول دولار كقاعدني قفكي شو بقول دولار ويفي يلعب رور تدن هاي كيني ندمر كهلا إيه كيني ندمر كان قرآن أخري حنو أنا ما أنت قرآن كلا إيه أخري ويل كي يقدر تلم دويني إن أنا اللي إيه أخري وعذر ككها قال فرضها هدي لجوجو بدمير دودي مال هلي مركوس وضع أورسنا يعني مركا شيخ بايمي شيخ بايمي دم مركا قرآن لو أخرية واي واي دم القرآن لو أخرية هذا نعروت لو أخرية بقول زلمان قيل هذه سيورات كيس مرام قرآن ما يقان كهقدر أنت نكاسي فاتحة ما أخرية سمع عضو قداري يوتيوب أنت صل عقنا وشوت في السكالي قف وحصة ما ينيا هذا هشام ودبلي بريسيرج قصة ما يسان
ودسك باردان ودسك أوجاتان اللي يدين كهري yes لكن مال والبا لعكتينها كشبينا because ولي قعنتكو ما هينو وحيد دودا نقول هاي yes steam cells هذا صوبه حي أنا شايفه أنا أبو أركتين تدكو دوا بيوتران وإلهي وصولي بي أمر والبا أقول لبدينا هداي ملاري إنه وده هاي صو دودا قرده الجبي صوبه حلقة يا بحدي هل دوس لإنه وده سيو إنه أنا كل رئيسته أدينا كوه بقو ترويده تدكو إسكو ديج معها إسكو مد معها إسكو سي وحن أقوم الشقيا حلقة يا بقى إلا ما هابو إنه جوبك سيدو مركا steam cells لقو سمايو كهيجا إنه وحبو ترويه نمبر 1 دتك سيستم كود اسكو ميد ماها نمبر 2 الهي سبحانه وتعالى دوده مركو سو دجيو ام بدل عنتو قليق مركا كلا سان بادو اكسا سعون حنون كان هدو يهي ميد دولد دا سمينه سو دقالو دا نؤني مدن انو سمينه دا الهي سبحانه وتعالى ينقى قبطو ميد ألا كيني هدو يهينا الهي دودي ساينا تسو لكن انا هل شان بي شيء ما ندين لوغ هاي حنون كان انو نجنيريك هاي دد بالعكتي لوغ دمي سو بعد المهاجة انو جنيريك هاي oo adiga dhiga qaado islaanta dhiga qaado ilmaha dhiga qaado abuuyaasha soo baaro waxas inagu Soomaali hadaanahay xanuuna kala aan qabna we are crazy people ADHD baa naga buuxa laakiin ma qabno xanuunkan oo tisab kale ah lama haya hal cunug oo maalintii Mareykanka saa loo soo galay amba Europe amba meel kale saas loo soo galay reer Soomaali oo ilmo oo tisab ma watay lama hayo لكن ADHD ميدان بانه مع القضية ده قوي كاس. believe me. جنيريك هدي هارون ملهين وحن. هدي هارون. بس كوا على لا حنون كاس ده الله كيانة يجو هايستانه. غير هن الدب ملاوي أوجيهن مشو كي منون نمي. لكن إنه قولي كعنتك ما هنا. تودي سنة ما هنا. وحن قرنا إننا معها. وواحد برشين وقباهن. ilmaha ugu horeeyay oo ugu weyn maanta xanuunkaas qaba 18 magaari waa ilmihiina halkan ku dhashay weeyaan caruurii la keenay ma qabaan ilaahay subhanahu wa ta'ala isagaan bariyeenaa inuu naga saaro aad baan idin salaam iyo dhammaantiin intaan mar labaad iyo mar saddexaad isku soo noqon doono mushaykadana horey u sii wadi doono aad iyo aad baan idin salaamayaa